mid ka mid ah beelaha dega magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay ku caleemaysareen nabadoonkooda goobta lagu caleemaysareeyay nabadoon Xasan Axmed Cabdiraxmaan ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirku xageena ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xildhibaano malaaqayo waxa garad haween iyo marti sharaf kale waxa ugu horeyntii goobta hadal kala duwan ka jeediyay marti sharafti ka soo qayb gashay caleemaysarka nabadoon Xasan Axmed Cabdiraxmaan qaar may kala jarna tolka turbinaha kala jarna malaaq laakiin turbinaha malaaq ma malaaq neen samadoon oo unana meseraw lafta oo waaw ku tusno goob u yiraw lahow maamulow walaagil lugu fadawno suluk baade walaala siyaab suluk siyaab suluk rutada la qitaan geek lugu gelaw adeecu ma wa adeecu rasuula wa ulul amri minku yal terma siya michael lan ko hoob jilibku suqodo ko hay maamul ko kaayam kaalintii ayaan lan doorso dhamaagay nasara ulul amri asaas kamaad sentences ha tawaalan waa tarka ahmad abaha riyur sidoo anaga daas maraak ahmed garabey insha allah biidmillaah kareem way baa lahaa halkaad qaadi walaalkay ilaahay halkeen garab kala insha allah hil oo qosa qaadi mayna fadaysi in isi inii san garab ka siida gamun way leeyay baa la muuba samadoon kiil maga aawe oo halkaan nin maga aawe xilku saarki maga aawe ninkii ilaahay la daal allah qorniko tolkan kiski dhowaa ilaah ku dhigo ee soo dhowaa kelena warkii intaas asa koobade waxa hadii hadda tuna ku tabna gurishay iska nagada oo nagu gurishay ki nagadana oo sana waxa tan dibte ma buduud korbaaj baashi in la garab istaago waxay la sheegay in la shaqeeyo waxay la sheegay in maana qof kali shee maana war aan qabal kor hortay la sheegay waxa gabagabadii goobta ka hadlay nabadoon Xasan Axmed Cabdiraxmaan kulmaamulka wasiirada nabadada saxafada dhalinyarada haweenka dadka tan iska kooy in dadka maqlan baadi sanaar mahad ilaahay asbuulaad wali mahad ilaaram hanjeeriyey tolki hay'ad dooraday awli bal aftolay hayna digli mirfle maashi shalgaadaw hel urusa yindiibta hel ka urus ilaahay ila garab galan ko qaadan mar isin ila garab galan ina ana tikraan ay eddaara insha allah ilaahay ni isbuulaya sidii Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV ga caalamiga Star TV Baydhabo Janaay.